بسم الله الرحمن الرحيم كسو دبا دا 10 كيني ما دد في سكسكا فصل كوواد اتوكسيكا سيلفون وانكا موقال كان وموقال كوواد تشابتر كوواد ما دد في سكسكا فصل كوواد توكسي فصل كوواد اتوكسيكا سيلفون وان جريد 9 ادو الى ان شاء الله ما انت وحان موقال كان كده فول دو انا ادو الى راهو تشابتر كوواد قيب كي سور دعه ادو الى ان شاء الله هايدين رجينا يا ان شاء الله قول ايدين رجينا يا وحن إلهي أتيس إذن كبري إن شاء الله إنه إلهي سبحانه وتعالى إذن فضي هوشي أبو جرسين وحب رشد إله إذن فضي وحن بلاوينا سيدان فرو إذن كشيغي جبتر ككوات أيام بلاوينا سيدان نقنا أبو جير وحلو ككوين يهي تطوى جبتر أيو ككوين تطوى جبتر أيو ككوين يهي وحاوا إن شاء الله جبتر والبو وحاسم من دورنا سيف فضوت وأرتيغ سوماليات ميل والبو وجوغو من راس كمبوني لالاس أسير وكفهمي كرنو وفهم كرو منهج على منهج أكستول هذيك السنة. سيب جنرال راح نفهم كرو أيام إن شاء الله. كنت ذا لا يهد ولا يهد إن شاء الله. فضلا وحاسم إيسا إن شاء الله وحاخر جدال سمي أدنا. أرجع عشر كأدي سيدو كلا أتابتت سقطي إنا مراجعة أسمي سيدو كلا إن شاء الله سويتر إنجليسي سيا وحبنا نفهم جيت جبت لك كويت سأخرج شيء جبت لك كويت ما دنا فيسكس كفصل كويت توكسيك سره منهجك الدولدة وحوكها الله يا دو إلى إن شاء الله جبتر كويت أو جبتر وانا وحوكا شيء كينا يا introduction to physics أما وحوكها الله يا هرع قصابسا ما دد فيسيكس كيوكها الله يا جبتر كاني وحوكا كوينها إلا يا أفر عشر أيوكا كوينها عشر كويت وحنكو برندونا meaning and the branches of physics معناها يلا ما فيسيكس عشر كلاوات وحنكو برندونا applications of physics in real life waxyaabaha physics kala adeegsado adeegsiga physics marka nolosha la joogo iyo opportunities ka salaahana di physics abarta ani maxa ka faa'iidaya inta badan ardaydeena Soomaaliyeed su'aalo isweydiiyaan waxa kamida marka maadooyinkan scientific subjects ka laga hadlaayo sida physics ka biology chemistry inta badan waxay ku ardayda ku doodaan waxaan waxay ii taraayaan oo maxaa ku qabanaya maxaa marka physics ka haarmaan nolosha sida loogu adeegsado inaan barano adoo ilaahay raaho iyo hadii physics aad barto waa maxay daanishada ama fursadaha ay fudo karra burjiga adoo ilaahay raaho insha Allah qodob ee ashiga saddexaad waxa ku baran doonaa Muslim scholars and sites inta badan waxa laga yaabaa ardayda Soomaaliyeed inta badan inay aaminsan tihiin in physics ku yahay cilmi gaala ah laakiin xaqiiqo inta suu ka fogtahay a lot of phenomena oo aragtiyo badan oo physics ku saabsan ayaa waxa iska leh culimada muslimiina ayaa iska leh marka waxaan barnaynaa qaar ka mid ah culimada muslimiinta ah sayniski kulugul haagabi aan baaddo noqon lahayd chemistry physics ki biology labadaba saddexdaba qaybta afraad waxa ku baran doonaa basic laboratory spectroscopy inta badan maadadan waa baaddo experimental science ah marka inta badan waxa la aadaya lab ka la aadaya oo laboratory ayaa la aadaya inta badan shaqo lagu qabanaya laakiin buugeena inta badan anaga waxaan u nahay dalkeena Soomaaliyeed in u dhibaateysan yahay dhankaasi laakiin waxaan rabnaa insha Allah maadada maadama experimental science tahay inta badan lab qoseeso ardaygu waxa jira waxyaabo loogu baahan yahay labkaas markuu u tagayo inuu fuliyo sharciyada jira rules la isticmaalayo inuu kala barto qalabyadii lab waxyaabo uu ka kooban yahay waxyaabaha ardayga loogu baahan inuu taabto waxyaabaha loogu baahan yahay ardayga inuu yaani waajibaadka ardayga laga rabo ayaan qaybtan afraad ku baran doonaa kadibna chapterka meeshaas ayuu noo gabagabo doonaa duu ilaahay raam marka ugu horeysa waxaan ka bilaabeynaa introductionka ama hordhaca chapterka ku saabsan ayaa halkan uu marka hore ka bilaabeynaa waxaana idin ogeysiinayaa inta badan aniga markii maadada aan sharxayo sida English oo kale uma sharaxno anaga muhiimadda ma ahan in erer meeshaan aan u sharaxno laakiin waxa waa inaa concept yahay concept guud inaa helno waa luqadda banana English ma aha dii la dhaho erer loo sharxo adigu waa u sharxan kartaa marka waxaan rabnaa insha Allah inaan intaas isla fahanno jabtarka koowaad introduction to physics ku baran doona sidaan hore u sheegnay jabtarka ahdaaf waa jirta marka objectives ka aan jabtarkan kaleena muxuu yahay maxaa laga rabaa ardayga aan jabtarkan markuu dhamaanayo ardayow maxaa laga baahan yahay jabtarkan markuu dhamaanayo waxaa laga rabaa koow inaa awood u leedahay inaa qeexi karto physics maxaa leedahay definition inaa physics ku sameyn karto physics inaa qeexi karto explanation physics saas waa saas waa saas waa saas waa kala saas waa kala saas waa kala yani physics inaa qeexi karto labo classified branches of physics in lamaha physics ka kala saari karsi wadi karti physics ka xulay yahay inta soo branch gas ka pass ka hadla kan saas ka hadla yani branches of physics kina kala taqaanad qaybaha physics ku leeyahay saddex identify the areas in your life
that will be impacted by the study in physics ina taqaanid meelaha noloshaada kamida oo physics ka saameynta togan uu ku leeyahay physics ka waxa jiro qaybo badan oo nolosha kamida uu saameyn ku leeyahay meelaha physics ka noloshaada kamida uu saameynta ku leeyahay ina taqaanid ina kala sii karto dii karto physics ka lagu sheega waxa kamida waxaana sameeyaa waxaana sameeyaa waxaana sameeyaa saas waxaas sameeynaa waa physics ina dii karto laga arbaa qodobka afraad determine some career opportunity in physics ina shi ogtahay physics hada bartid fursadaha ku banaan yani fursadaha shaqo أهلي كرتيد هنا أكتها الرباء يميلها تصالحا تخصص أكاديمي كرتيد وتخصص مستقبل قفل بحولية تخصص وليها وأوجان كرتها شو ذوك كله وح الرباء مركي جبت كان أول معنا هنا أجنه خارك من المسلم سكول ديسك فيزيكس وساينس هنا وح كان خانو وعدي كنو علماء الساينس كام فيزيكس كوح كتبت المعلومة حاكم بدها هبل يهبل يهبل أو شرع على صوصار هبل أو شرع على صوصار أنت بدن قال أنا لأوجيسيا لكن مسلم مسلمين ده لأوجيسيا لكن أنا أنت سنقان كدبنا liberty rules sharciyada lagaga baahan yahay markii laboratory-ga ee la tagay inaa fulisid ama inaa raacdid intaas waa ahdaafta chapter-ka galeena waa intaas ayaa ugu muhiimsan arday kasta waxa laga rabaa chapter-ka markuu dhamaado in su'aalahan is weydiiyo inta badan waxa rabaa inaa diversiyo chapter objectives-ka waa wax ugu muhiimsan arday rabo inuu qabto ardaygu wuxuu si ogaanaya wax laga rabo inuu barto ayuu si ogaanaya marka insha Allah chapter objectives-ka muhiim waa saas aanu kula soconno waxaan galeena marka ashirka koowaad oo ah 1.1 ashirka koowaad waxaan ku barneyna meaning and the branches of physics macnaha iyo laamaha physics ka ayaan ku barneyna waa ashirka koowaad waa 1.1 marka lagu dhaa waxa laga wadaa chapter ka koowaad ashirkiisa koowaad saas waa waxaan ku barneyna macnaha iyo laamaha physics ka waa chapter ka ee title ku leeyahay laakiin subtitle isa jiro chapter ka hoos imaana waan arki doonaa duuleyra ashirkan lesson kan aan idiraahay وتيتل كو لسن كان ام 10 كان اوليه هو مركو حاجرو سب تيتل سو 10 كان وسي مانا جرو مركو ارك دونا لكن حربنا مركو غوريسو 10 كان نفتر كيس وحاجرو اهداف اكلينا ارديغا 10 كان مركو دمانا وخا لغا ربا انو اوود اوليه انو فيزيكس قيح كرو كو ان فيزيكس كي امادوين كا كلي خريرك كدخاي انو شيي كرو برانجيس كا فيزيكس كي انو ترين كرو انو كلا ساري كرو برانجيس كا فيزيكس كا كلاسيفاي يعني كلاسيفاي برانجيس كاس لا قيبتا اساسي كا هذا شي قيبتا اساسي كا هذا ارديغا انو دي كلا ربا marka intaas waa muhiim inta aanan gelin marka physics maxaa yiraahdaa waxaan galeena qaybta marka intaan ashirka gudhiis aan toos u dagelin ashirka qaybtiisa koowaad aanan gelin introduction ama hordhac ayaan qaadanayna hordhacna muhiim ayuu nagu yahay wuxuu google xaar u yahay ashirka koowaad ayuu google xaar u yahay marka aan sal fiirino hordhacan waxa uu leeyahay introduction kan ustaadi hordhacani waxa ku baran doonaa this introduction horta wuxuu leeyahay introduction aan lahno waa hordhac introduction okay marka ugu horeeyso waxaan baraneynaa ustaadi waxaan ogaaneynaa horta marka ugu horeeyso rabaa arday walba inuu ogaado maadooyinkan aan baraneyno sida physics chemistry iyo biology waxa la isku dhaha science la isku dhaha marka ugu horeeyso marka maadooyinkan ama maadada aan baraneyno maadada science ay tahay waxa muhiim ina wax ka ogaano ساينسك وحقه إياه أيام مهمة مركا ساينس محل إيرادا يعني كبر الله بينه وإلى رأي إن شاء الله ورد أولا مركو أقوه رئيسو إنت أنا نقلين ساينس محل إيرادا إيريغا ساينس مركا كهال دينا ساينس مركا كشي كينينو إيريغا ساينس مركا كشي كينينو أستاذي أسل كيسو وحال لغسو دران ديري أم أوكيمت أوكيمت إيري غريك يعني غريك وورد إيري غريك ayuu ka imaaday ama laga soo dhandhiriyay waa erigan science asal kiisu waxa laga soo dhandhiriyay erig greek ah ayaa laga soo dhandhiriyay muxuu aha marka erigas greek ah ee science laga soo dhandhiriyay science ku asal kiisu waxa laga keenay erigan lagu magacaabo sanshia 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 ama sante wadi karta dartid dabaq muhiim ah sanshia science eriga science asal kiisu waxa laga keenay erigas greek oo lagu magacaabo sanshia sanshia macnis waa mahmar waa mahmacnaha eriga sanshia sanshia beenis waxa la jeeda waxa laga wada sanshia waxa laga wada ama la jeeda knowledge aqoon ayaa laga wada knowledge knowledge sanshia minis waxa laga wada knowledge aqoon ama cilmi ayaa laga wada marka science markii aan soo koobno معنى أهان حوا والنولج ساينس معنى أهان حوا النولج ساينس معنى إيش حوا
means to know something in wax la ogaado yani one knowledge science hadii lagu dhaw sheek macnaa erga science science macnihiisu waxa leedahay waxa way one knowledge way saas leedahay science ku waa one knowledge way marka science ku marka la definition gareenayo ama la qeexayo waxa la yiraahdaa science ku waa is a system science ku waa way waa is a system waa hab science ku waxa la yiraahdaa marka la define gareenayo waa is a system waa hab of acquiring knowledge. It's a system of acquiring knowledge. It's a system of acquiring knowledge. Wahab ilmi lagu raadinayo waa science ka lagu sheegaa. Science hadii ama qashid waa system ama hab ilmi lagu dalbaayo ama ilmi lagu raadinayo. Science marka la define gareenayo sidaas loo macnaa sida professional ka waa marka dugsiga dhex aad joogno waxbaana la sheegaa waa baran doona لكن sida hadda arabna waxa way science hada ma qashid waa system lagu dalbaayo ama lagu raadinayo knowledge cilmi lagu raadinayo oo aqoon lagu raadinayo waa science hada ma qashid marka system kani oo cilmiga lagu raadinayo ama aqoonta lagu raadinayo system kan cilmiga ama aqoonta lagu raadinayo wuxuu isticmaalaa laba qodob ayuu isticmaalaa laba qodob ayaa la isticmaalaa system kan markii la joogo oo ugu muhiimsan qodob badan ayaa jira laakiin labada qodob ugu muhiimsan marka asoo koobno laba qodob ayaa la isticmaalaa labada qodob maxaa waa waa ko waxa ugu horeeyo experimentation markii cilmiga la raadinayo labadan qodob waa la isticmaalaa experimentation oo ah experiment iyo experimentation iyo sidoo kale observation observation experimentation iyo observation labadaas qodob ayaa la isticmaalaya markii cilmiga la raadinayo ama systemkaas cilmiga lagu raadinayo labadaas qodob oo isticmaalaa experimentation and observation in wixii la baranayo ama wixii la rabo in la ogaado in horta marka hore la tijaabiyo oo observation lagu sameeyo kadibna experimentation lagu sameeyo marka experimentation ka observation observation ka hore mar walba marka labadaan marka mararka qaar marka mararka qaar markii aan soo koobno labadaana waxaa la isku dhahaa fiiri experimentation kan iyo observation kan ayaa mararka qaar waxaa la isku dhahaa science ayaa la isku dhahaa science mararka qaar marka la qeexayo science waxa la is an experimentation and observation ama is an experiment and observation yani experimentation and observation wa science markii la soo koobo wa is an experimentation and observation marka si kooban ka u sheegno hatta marka qeexay science ku sidaas aad dhigi kartaa waxa dhigi kartaa science ku lagu sheegayo waxa waa experimentation and observation labada baad dhigi kartaa duu ilaayra marka intaas marka wa science waxa la yiraahdaa wa macnahan waxa ugu muhiimsan waxa marka science ku micnihiisu waa maxay macnaha erayga science waa knowledge to know in wax la ogaado ama aqoon waana system cilmi lagu raadinayo system kaas wuxuu isticmaalaa laba qodob experimentation and observation labadan hadii isku qabo experimentation and observation waxa la isku yiraahdaa science aan isku dhahaa experiment iyo observation ee directive oo isku daray waxay sameeyaan wax la yiraahdo science ay sameeyaan marka science ku istaado guud ahaan wuxuu leeyahay branches oo leeyahay wuxuu leeyahay laamo leeyahay branches ka ama qaybaha science ka rabna marka branches of science qaybaha science ka rabna branches of science qaybaha science ku wuxuu leeyahay branches uu leeyahay branch of science guud ahaan marka ka hadleyno ama ka sheekeyneyno branches ka ama qaybaha uu science ku leeyahay marka ka sheekeyneyno maxaa waa science ku guud ahaan ustaadi waxa loo kala saaraa science marka ka hadleyno guud ahaan science ku waxa loo kala saaraa laba branch oo waaweyn ayaa loo kala saaraa science ku waxa loo kala saaraa laba branch oo waaweyn there are two main branches of science waxa jirto laba branch oo waaweyn oo science ka loo kala saaro ayaa jirto science ku labadaas branch oo waaweyn ayaa loo kala soocaa branch koowaad waxa la yiraahdaa waa biological science ama waxa kale oo dhihi karaa life science sometimes waxaa dhihi karaa life science ayaa dhihi karaa iyo physical science marka science ku labadaas branch ayuu leeyahay biological science iyo physical science labadaas branch ayuu leeyahay biological science ku waa biology ba qaybihi la xiriiray life ka nolosha la xiriiray waa biological science ku marka ka hadleyno waxaa lagu bartaa
وهذه study of living things وحلقوا برتا أستاذه بيولوجي كارسينس دائما قشيت وحلقوا برتا دي ال سويت وحول حريرة بيولوجي كارسينس كحول حريرة living things دي ال سويت وحول حريرة the study of living things برشاد وحياة بحنو the study of living things برشاد وحياة بحنو يعني وقيب تسينس ككمي ذا لقوا برتا وحيابها نور living things أيها القبرتاء biological science اللي هذا كاس physical science كان أسير محاوية physical science كان أسير محاوية وقيمة science ككمي ذا الجود دراسية non living things يعني وعلينا physical science كا أسير صدوق كله وحول حريرة يعني dialysis وحول حريرة dialysis وحول حريرة the study of non living things برشلا وحيابها أنولين the study of non living things barashada waxyaabaha aan nooleen waxa lagu bartaa waxyaabaha aan nooleen lagu bartaa marka labadooda saasi kala duwan yihiin physical science ku waxa lagu bartaa living things sida daradeed non living things ayaa lagu bartaa biological science ku waxa lagu bartaa living things marka intaas marka waxa waa branches of science biological science ku waxa lagu bartaa living things waxyaabaha nool physical science kan waxa lagu bartaa non living things waxyaabaha aan nooleen ayaa lagu bartaa marka waxaan rabnaa in isla fahanno physical science kan waa la sii kala saaraa qarnigii 18aad ama qarnigii 19aad waxaan rabnaa in isla fahanno markii classification kan la sameeynaay waxay ahayd qarnigii 18aad ahayd 18th century qarnigii 18aad ahayd event in 18th century science marka labada saalo kala saar laakiin qarnigii 19aad qarnigii 19aad 19th century physical science kiya waxa loo sii kala soocay 19th century qarnigii 19aad physical science kiya waxa loo kala saaray shan qaybood physical science ki ayaa waxa loo kala saaray ilaa shan qaybood physical science ka waxaa loo kala saaray ilaa shan qayb oo ugu horeeyo koo physics labo chemistry saddex geology afar astronomy shan meteorology physical science ki ya loo kala saaray shan taas qaybood ayaa loo kala saaray qarnigii 19aad okay waxa rawa markii ustaad inaa isla fahanno physical science kuma daama shan qaybood u yahay waxa ugu horeeyo physics uu jeedin marka shan taan qaybood oo physical science ku ka kooban yahay damaan waxay hoos yimaadaan physics ka hoos yimaadaan the basic of these five classification of physical science waxa waa physics ku basic u yahay is the basic of all physical science waxa lana meshan waxa lana notes waxa ogaata note dem meshan waxaan ogaaneena physics is the basic of all physical science physics ka basic u yahay of all physical science dhammaan physical science ku waxaan science class ku dhaho ayuu wuxuu u yahay basic u yahay marka kulli asay hoos imaanayaan waa laga helaa macna laantiis ma socon karaan marka intaas marka waa isla fahannay waa classification of science waa marka almuhim marka waxa rabaa marka ardayo waxaan tirada badan aan soo daldalaynay science sana la yiraahdo saasalla waxa u soconay waxay ahayd ina ogaano ko horta maadadan aan baranayno inay tahay maado science qasatan science ku waxay ka sii tahay physical science ayay ka sii tahay ma fahanti intaas bisaarna bis in maadadan physics ka daraseeyno aan baranayno ina ogaano inay tahay maado science ah qasatan inay ka sii tahay physical science ka inay ka sii tahay ina ogaano bisaarna marka science ku muhiimada nolosha u leeyahay importance u leeyahay nolosha wuxuu ka saameeyaa meelo badan sida medicine ka telecommunication ka wax walba oo nolosha ku saabsan sida energy ga water ka waxa soo dhan waxa waa science ka iyo la xiriira
مرك انت اسمرك وحنا كبحني خيبتي انتردكشن كهيت محل يرهدا ساينس ايام ايش وبحني مرك هنو قد بينا مرك ما دام فيزيكس ويهي بيسيك اوف اول فيزيكال ساينس وحا اد ما دد ابرن انه اسي ويهي كو مرك ود اسمك وحا قيحنا محل يرهدا فيزيكس ايام كبلا بينا the meaning and the branches of physics وحا عيوان كينا فيزيكس كمرك قيحنا استاذي استاذ مرك لغا هالله فيزيكس مرك كشي كينينو physics marka ka hadleeno erayga physics asigana sidoo kale asalkiisu wuxuu ka imaaday eraygan physics marka laga sheekeynayo ama physics marka ka hadleeno asigana sidoo kale physics asalkiisu wuxuu ka yimid wuxuu ka imaaday greek word amis from asigana wuxuu ka imaaday eray greek ah ayuu ka imaaday قولي إلى هذا فيسيك فيسيك معني سنو حواي natural things means natural things معني سنو حواي والشي يده natural كا أما سيف فضوط وحاكوس وقابسن كرنا نيجر معني سنو حواي معني سنو حواي والنيجر marka physics hadii aan maqashid asal ahaan waxa waa erig Greek ah oo loo yaqaan physics macnihiisu waxa waa nature ama natural things saarto u dhay that's physics physics ku erigas asal ahaan marka sidaas uu ku imaado marka physics ku ee macna ahaan waa nature yaani wuxuu ka hadlaa waxyaabaha natural ka u dabiiciga sidaan u jeediin sida ogtihiin all the natural things waxyaabaha nagu xareereysan oo dhan sida dayaxa ee iftiinkan qoraxda ay soo saarto waxaasoo dhan dabeesha dhirirka badda waxaasoo dhan waa nature marka physics ku ustaado wuxuu waxa lagu daraasiyaa waxyaabahaas nature ka lagu daraasiyaa sida daraadeed physics ku macna ahaan physics hadii aan maqashid waa nature ama natural things waa marka la qeexayo physics ka si fudud waa loo qeexaa waxa la yiraahdaa physics marka aqeexeyno ama definition aan u sameeyno physics ku marka aqeexeyno physics ku marka definition u sameeyno waxaan ku qeexeynaa ustaado waxa leena physics ku wa is the study is the study physics ku barashada physics ku marka qeexin waxa leena physics is the study of the nature and its laws of the nature and its laws of the nature and its laws wa barashada nature ka iyo sharciyada nature kaas laws ka la xariir marka la baranayo nature kaas waxa jira laws la isticmaalaa jiro marka nature kaas barashadiisa ama barashada nature ka iyo lawiskiisa ama sharciyada la isticmaalayo nature kaas ama sharciyada uu leeyahay ayaa waxa la yiraahdaa physics waa definition waa physics qeexitaan badan uu leeyahay mar badan waxa la sameeyaa mar badan waxba laga bedelaa qeexitaan laakiin isku mid leh waa la fududeeyaa marka waxa kale oo dhigi karnaa physics ku saado marka aan qeexeyno waxa dhigi karnaa physics is the study of the universe waxa ku qeexi karnaa waxa dhigi karnaa physics is the study of universe is the study physics ku waa barashada of the universe ee koonka physics ku waa barashada koonka universe waa koonka ama adduunka aad dul saaranahay marka physics ku waxa kaloo dhigi karaa waa is the study of the universe waa dhigi karaa is the study of nature and its laws waa dhigi karaa inta waa dhigi karaa physics is the study of matter and energy waa dhigi karaa physics ku waxyaabaha uu ka hadlayo oo qaasku u yahay waxa waaye labo concept ayuu ku hadlaa isku xira physics ka dib physics ay maqashid oo ah matter and energy matter and energy matter iyo energy ka hadlaya matter and energy kuwaas isku xiran matter and energy physics aan isku dhahaa markay la baranayo macna la daraasaynaayo matter and energy waa physics saas aan isku dhahaa marka physics ku istaado guud ahaan marka matter waa naqaanayo waa shay kasta oo cufle ama culays leh oo meel banaan buuxin kara shay kasto culays sida buuga oo kale adigoo kale miiska oo kale shay kasto culays leh oo meel banaan buuxin kara matter allah energy waa awooda matter ka shaqo ku qabanaya ama awooda shaqo lagu qabanayo marka matter kaas energy gaas relation ka dhaxeeyo iyo physics ka uu ka hadlaa marka physics ku istaado macna ahaan intaas waa waxa laha physics ku intaas waa marka physics ku istaado markii waxyaabaha loo adeegsado maxaa kamid ah physics marka la adeegsanaayo physics ku istaado waxaa loo adeegsadaa physics the subject of physics maadada physics the subject of physics maadada physics
استاذ وحلو اديك سلاح ان وحلقو قالو the subject of physics is applied وحلو اديك سلاح ان لقو قالو وحيابا سو سعودا ما عرقتيدا سو سعودا these phenomena كو ان لقو قالو كو استاذو formation of shadow سميسن كهوسك formation of shadow is applied وحلو اديك سلاح ان لقو قالو waan soo socdo formation of shadow samaysanka hooska sida hoosku u sameysma physics ku barneena labo formation of rainbow samaysanka ustaadu qaan sarobaatka formation of rainbow samaysanka qaan sarobaatka sida physics ku xaq ku ogaaneena sea tides ka ama formation ka qaabka u sameysma hirarka badda formation of sea tides ama occurrence of sea tides occurrence sea tides occurrence of sea tides maqaabka u sameysmay hirarka badda iyo wixii lamida waxa kale oo kamida waxyaabaha physics ka oo adeegsanayna ustaadu waxyaabaha loo adeegsado waxa kamida formation of eclipse sameysanka mudowaadka formation of eclipse sameysanka mudowaadka tayax mudowaadka iyo qorax mudowaadka iyo wixii lamida way badiyeen physics waxa loo adeegsadaa aragtiya badan tusaale physics waxa uu adeegsanayna why ubaxa ama why ubaxa uu kalarkiisu uu yahay green uu yahay sidoo kale why markii canabka markii uu bislaado ama miraha geedka bisaara markay bislaadaan soo dhacaan waxyaabaha soo dhan all these phenomena waxa lagu ogaanayaa maadada physics ka ogaanayna marka halkan waxaan ugu baxnay qaybta introduction ka ayaan halkan ugu baxnay waxaan ugu gudbeynaa marka casharka koowaad 1.1 casharka koowaad qaybtiisa koowaad branches of physics ayaan ku baran doonaa duu ilaahay raaho تاني مقالك خلي انت نقول مدونه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.